ku xidno badda cas 24 TV qaar ka mid ah saxafiyinta ka hawlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Todheer oo shir jiraayd ku qabtay hotel haase magaalada Burco iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi waxay baaq ugu direen inuu caafis u fidiyo sabab falay saxafi Cabdi Maalik Muuse Cabdan oo muddooyinka u dambeeyay ku xidhnaa xabsiyada magaalooyinka Mandheere iyo sidoo kale Hargeysa wariyeyaashan kala duwan oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inuu saxafi sabab falay Cabdi Maalik Muuse Cabdan oo ahaa sabab falay u damqada bulshada danyarta taasna u beddelkeeda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland caafis ugu fidiyo ila muddadii la xiray Cabdi Maalik Muuse Cabdan ila markii la xukumay ila maanta waanu qaylin umadii kale waa qaylinaysa Cabdi Maalik sanadkii cusbaa uu ka hadh oo waa laga reeba waxaanu filaynay cafiska maxaabiista 500 ku dhaafay 600 ku dhaafay inuu soo raaciyo madaxweynuhu maantana waxa la leeyahay waa laga reeba arintani sartu xagee ka qurusantay madaxweynuhu waanu kuu baaqnay oo waanu kula hadalnay oo waanu ku barinay madaxweyne ninkaa intaaba soo daabaan kulahay ilaaha koonkan leh koonkan ilaaha leh ee umadan abuuray wadankan koonkan iska leh ayaa dambiga dhaaf oo wax cafiya adiga oo qof lagu doorto dadku doortay shacab umadi ku dooratay inaad kala cararto ninkaa samafala ee suxufiga ee muddada jeelka ku jiray ee sanadka imi kaga soo laacay inaad kala carartaaba ahayd anagu si kale ayaanu xadhiga Cabdi Maalik maanta u arkayna dadkii jilicsanaa ee Cabdi Maalik Muuse Cabdan uu ahaa aabaha iyo hooyada iyo gargaar ayaa 90 jeer baa quuday oo kaa codsaday madaxweyne inaad sii deyso maantana madaxweyne laba cafiis baad maraysa inaad ka reebto madaxweyne waxaan u aragnaa baaqyada dadkii ku doortay ee ku jiraan oo u badan yihiin oo dadka reer Soomaaliland dhan ay ku doorteen ay dadkaasu dhan ay ahaayeen oo waxyi kala duwanaa ee bulshada muhiimka u ahaa inaad aqbal weydo maanta waxaan u aragnaa wuxuu ahaa muwaadin u damqaday dadka iyo danyarta bulshada reer Soomaaliland xukuumadii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray si aanay ugu gargaarin danyar ku nool Soomaaliland ayuu u daneeyay u gargaaray ka soo saaray godmadow marka madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa mar labaad kaa codsanaynaa mar saddexaad kaa codsanaynaa in aad cafis aad u fidiso ee sabab falay Cabdi Maalik Muuse Cabdan mudane madaxweyne siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin iyo danyar qof kasta wuxuu kala hadlay arrinta Cabdi Maalik Muuse Cabdan in badanna waad ka dhagaa adeegtay arrintaasina waxay muujinaysaa maanta inaad 3 milyan iyo barka reer Soomaaliland aanad maamuli karin una talin karin Cabdi Maalik Muuse Cabdan waxaa nin samafala dad dhibaataysan gooda ka saaray madaxweyne samafala Cabdi Maalik Muuse Cabdan noocafi Cabdi Maalik Muuse Cabdan wuxuu ahaa suxufi samafalaha wuxuu ahaa macalin waxaa u baahan bulsho fara badan oo kala jaada kuwaasoo leh arday dad baahan waxaa u baahan warbaahinta oo uu garabkoodii ka maqan yahay 20 jeer ka badan inta ama suxufiyiin hadashay ama bulsho kale hadashay ummadda bariday salaadinta bariday culimada bariday wuu naga aqbali waayey waxaanu leenahay hayso ha ku dhintee warbaahintu iyo gobolka Togdheer waayeelkeeda kala duwanay in badan bay fariimo kuu soo direen iyagoo kaa codsanay inaad cafido sabafeel Cabdi Maalik Muuse Cabdan waxaanu niyadda ku dhisanaynaa inaan sugaynay cafiska loo fidinaya dadka tii sanadka iyo tanba inaad cafiyeyso Cabdi Maalik ku jiri doono laakiin shalay naxdin bay nagu noqotay iyo aan fariir inaan ku weyno dadkaas madaxweyne kor iyo hoosba kula hadal haddii aad waxay taan baaqan kuu soo jeedinayna iyo baryadayadii haddii aad wax ku maqli weyday Cabdi Maalik nasriga Ilaahay baa u maqan annaguna tallaabada noogu habboon ayaanu qaadi doonaa in cafiska sababta uu fidiyay ahayd xanuunka coronavirus ee ku faafaya dunida iyo dhibaatada uu leeyahay waxaanu leenahay miyaanu Cabdi Maalik Muuse Cabdan waxa uu ka mid yahay kuwa aad cafiday ee aad u cafiday faafitaanka xarunka iyo dhibaatadiisa sidaa darteed waxaanu leenahay madaxweyne Cabdi Maalik Muuse muddo dheer muddo xidhnaa waa la xukumay xukunkii la xukumay iyo muddada intaa leega uu xidhan yahay qaar ba dad baa la xidhnaa maxaabiisa oo xukunka lagu xukumay in leeg lagu xukumay sidaa darteed waa la cafiyey anagu ma garanayno miisaanka intaa leega uu leeyahay kiiska Cabdi Maalik kuwii kam kiis ahaan ka cuslaa waxa lagu eedaynay waa la siidayo suuqa joogana wax hadalkani ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi cafis madaxweyne u fidiyay 574 maxbuus oo ku kala jira xabsiyada dalka balse aanu sabab falay Cabdi Maalik Muuse Cabdan ku jirin Nuux Maxamed Cabdi Daas 24 TV